waxa ku suganahay xarunta golaha baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya waxana saacadahan soo aadan lagu wadaa in si toos ah loo furo kalfadhiga afraad ee labada gole ee baarlamaanka iyadoo lagu wado in halkan ka furo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya soo u jeediyo qodobadiisa dastuuriga ah ee ku aadan kalfadhiga afraad ee labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya sidoo kale waxa lagu wadaa in qorshuhu uu yahay in kalfadhigan looga hadlo wax ka beddelka dastuurka oo maalmihii u dambeeyay guud badan dhaliyay siyaasiyiin ay ka muujinayeen walaac waxaana halkan hadda xaadir ku ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya hase yeeshee wararka kale ee soo baxaya ayaa sheegaya in ay jiraan xildhibaano muushino wada iyo sidoo kale xildhibaano si aad ah u dhaliilsan xukuumadda hadda jirta qaabka ay ku shaqeynayso iyadoona wararka kale inta iska beddelan ay yihiin in kalfadhiyada ugu horreeya ee baarlamaanka looga hadli doono fatahaadaha saameeyay gobollada dalka islamarkaana ay jiraan dad danyar ah oo ay aad u saameeyeen rababkii miniganka ay ka deen bulsho iyo gobollada dalka waxaana sidoo kale kalfadhigan furitaankiisa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo maanta sida tooska ugu furaya halkan ee ku wadlinaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya xamse cabdibare iyadoona xubno ka mid ah golaha wasiirada ay halkan xaadir ku yihiin sidoo kale waxaa la wadaa inay kasoo qayb galaan saraakiisha ciidanka ee dowladda federaalka Soomaaliya balse hadda waxaa jira qorshe iyo abaabul ku aadan sidii xildhibaanada kooramka ay usoo wada dhammaystiri lahaayeen islamarkaana waqtiyada dhow uu kusoo geli lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo la wado qorshuhu in halkan kalfadhiga afraad ee baarlamaanka markaas uu furo waxaa sidoo kale ku sugan mas-uuliyiinta guddoomiyaasha iyo ku-xigeenada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa goor dhow si toos aad u daawan doontaan khudbadda madaxweynaha dastuuriga ah ee markaas uu ka jeedin doono kalfadhigan afraad ee furitaankiisa iyadoona maalmihii u dambeeyay xildhibaanada ay ahaayeen kuwo markaasi fasax ku maqnaa balse hadda soo laabashadooda ay tahay in kalfadhigan wax badan ee markaasi looga hadli doono ay ugu badan tahay wax ka beddelka arrimaha dastuurka oo hadda mid taagan ee walaaca badanna siyaasiyiinta ay ka muujinayaan guuxa wax ka beddelka dastuurkana uu si aad ah u haysto ee magaalada Muqdisho waxaana Faadumo Cabdiqaadir waa idiin soo gudbin doonaa waxyaalihii ka soo baxa furitaanka kalfadhiga afraad ee labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya balse TV-na waa nagala socon doontaa kani waa Premier Wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeega meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale Premier Wallet